madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo maalmihii la soo dhaafay dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay isagoona shir jiraa'id oo kooban ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay ka hor 8da Febraayo in lagu heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka taas uu ka taagan yahay muran aad u xoogan sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu beeniyay wararka sheegaya in hadii arrimaha doorashooyinka dalka lagu heshiin waayo in dalka xaalada dagaal uu gali doono waxa uuna carabka ku dhuftay in arrintaas ay tahay mid waxba kama jiraan ah wax yar oo waxaan rabaa inaan dulmaro xaalada dalka siyaasadii amni ahaan labadaba xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar doorashooyinku inay ku dhacaan waqtigooda dabcan sidaa wada ogtihiin waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xaliyo laakiin weli ma dhicin mucaaradku mar walba aragtidoodu waxa waaye in la helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dadka soomaaliyeed iyo dadka soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan doorashaduna waa arrin qaran ma aha arrin wala gaar ay u leedahay marka waxaan aaminsannahay in weli waqti arrimahaas lagu xalli karo la haysto dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii laakiin laguma guulaysan weli annaga waxaan aan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay natiijadoodana la wada aqbalo mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka sidaasna doorashooyinku nagu qabsoomaan dalkaana waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay dhaqankii wanaagsanaa ee 4 sanaba in doorasho aan qayra ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka al-shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid a arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh dadka soomaaliyeed meeluu joogaanba culays ku haysa saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la-aanta siyaasadeed marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka waxaana idiin ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca mucaaradka inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto dadka soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan deeq macna jino jekey sab tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 tayo waa telesom